halkani waa mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah ee ku yaala magaalada Burco waana wadada dhex marta xaafadda qasabka goora baara 12:00 subaxnimo ee saaka waxaanu kula kulanay guud ahaanba jidkaasi oo la jiray laguna xiray qashin iyo dhagaxaan iswata sidoo kale dadweyne gadoodsan oo ka cabanayay dawladda hoose ee Burco ay sheegeen inay ka qaad weyday qashinka si joogta waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dawladda hoose cashuur way qaadataa maalin walba cashuur bay naga doonaysaa waa taa xashiishkii barta loo yaallo waxaan ka codsanaynaa dawladda dhexdeeda soo gaadho xashiishkii baa nalaga guri waayey xaafaddu way qurultay cashuurna waa nalaga qaadaa marka waxaan dawladda ka codsanaynaa in qashinka nalaga guro xaafaddu way qurultay xaafadda qasabka cashuurna dawladda sawaagi bari way naga qaadaa daanimayno hadda qashinkii magaalada ka guri waayeen dawladda hoose ha dhacdo dhinaca kale waxaanu cabashadan ka soo yeedhay dadweynaha ku dhaqan xaafadda qasabka wax ka weydiinay xogeyaha dawladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheikh Cismaan waxaana uu sheegay maaha runtii waxaanu mudaharaad ma aragno waxaan maaha mudaharaad dumar iyo caruur yaryar meeshi waan tagnay saaka laftayadu waana meel xaafadda qasabka la yiraahdo dabeecada ee caadaystay gaariga qashinku hadduu hore ugu yiman waayeba inay bilaabaan laamiga inta qashab ku jaraan xaafadaha kale magaalada Burco lama qabto inay intay dhigaan dumarka iyo caruurtu ay halkaa qaylo ka bilaabaan way dabeecadii caadaysteen saaka markii qaylada la soo sheegay waan tagay anigaagana lugta ku tagay gawaadhidii dawladda hoose labaan u yeedhay labadaba way qaadeen qofka qashinka hadlaya xaq buu noogu leeyahay cashuurtana waxaanu kaga qaadnaa muwaadinka inaanu qashinka ka xaadno dawladda hoosena haddaan lahay waa shaqadayadii laakiin si asluubaysan wax laysugu sheego oon waxaan waxba in caruurta iyo dumarka iyo maatada lagu soo gooyo lagula gooyaa si khaldamaan u arka mana aha runtii wax wanaagsan annaga waxaa nalagu xaq nalagu leeyahay nalagu canaanto qashinkan horyaalla kaala naga qaad aan markaanu qaadi weyno dee annaga inoo taala taasi khaladka annaga qabna laakiin balse runta markaan ku celceliyo xaafad kale maaha waa xaafadda la yiraahdo qasabka ayaa dabeecadda soo noqnoqota aanu ku aragnay daqiiqad haddii gaariga la waayo marka dumar iyo caruur baa la adeegsanayaa waa waxay iska barteen laamiga dhagax iyo lagu jarayaa ayaa qashinkii oo kuuskuusan la dhigayaa sidoo kale aqoonyahan muuse raabi oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay cabashada dadweynaha xaafadda qasabka isagoo si gaara isu dultaagay shaqada dawladda hoose ee degmada Burco waxaan halkan ka cambaaraynaya mas-uuliyiinta dawladda hoose oo haddii lahay kadhigay dadkii cashuurta laga qaadayay cashuurta bixinayay iyagoo sida geynayay xarunta dawladda hoose in laga qaadi la-yahay haddii lahay kadhigayo kowdii iyo miriro ay wadooyinkii u go-an yihiin oo wadooyinkii Burco qaarkood weliba ku yahal boolaha wadada qasabka aanu mari kari weyna saaka dadkaasi wax kale kama cabanayaan rabshad kale ma jeedaan si kale oo wax kale oo laga baadhaana ma jirto waxa weeyaan waa dad leh war cashuur baan bixinaaye gaarigii aanu karisanay ama cashuurteeda laga iibiyey nagaga qaada qashka waxa maayarku kaga mashquula oo uu shaqadiisii uu hayay oo qaranka u hayay kaga mashquula faragelinta degmada dhuqashay waxaan leeyahay Burca lagu doortay ee muraadow waa taa harka galay kowdii iyo barhkii qashinka yaale Burco inaad wax ka qabo iskuulka qasabka qashinka yaale ee buuxiyey ka hor gurto iyo wadada Melhal taasaa maayarka iyo xoghayaha iyo maayarka xigeenkii hadduu joogo inta badan uu maqan yahay taasaa idin yaalla inaad ka qabataan waxa laakiin mas-uulka iyo mujaahidka qaranka ee haddii la yiraahdo mujaahidoob waa in si degdeg loo soo daayaa faragelinta inaad ka disaadigmada ruqshi ومحمد حسين اسماعيل محمد موتو تلفيشك عالمي بولشو مقالة برعو